baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaraar ka soo saaray shirka madasha wadashiga qaran sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyaheena maxamed muuse maxamed kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa markii uu furmay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka mahad cabdulla cawad waxa uu aqriyay qaraar ku saabsanaa go'aanka gaarista madasha wadatashiga qaran ee doorashada dalka ka dhacaysa qaabka ay noqonaysa looga arinsanayo waxaan soo baxay golaha shacabka oo golaha shacabka oo dareenaya go'aanka ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee saaradda markay ahayd sidii ay raacday oo ay sheegay qaranka ee qaraarkii golaha shacabka ee lagu dhisay madasha wadatashiga qaran ee dalka ka dhacaysa habraaca nidaamka madasha ee lagu heshiiyay inuu helo wadatashiga iyo qaraarkii heysiga 2012-ka ee sanadkiisu ahayd gaashan shan iyo labaatan. Golaha shacabka markuu arkay in madasha wadatashiga aysan weli kasoo bixin hannaan doorasho oo la isku waafaqsan yahay iyo sidoo kale go'aanka ku cadeynayaa inaysan jirin hannaan doorasho eleshan moodal oo ay isla go'aansadeen madaxda sare ee hay-adaha federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu golaha shacabku ka sugayaa golaha wadatashiga qaranka inuu golaha shacabku usoo jeediyo tabta ugu habboon ee loo jinayn karo nidaamka nidaam siyaasadeedka loogu gudbayo ogosta 2016-ka sida kucad qodobka koowaad ee qaraarka dhisidda golaha wadatashiga ee sumadiisu ahayd gacsha 2012-15 ee 16-kii sebtembar 2015-kii baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu soo dhoweynayaa hannaan doorasho loogu gudbo ogost 2016-ka oo ku yimaada wada qobro isla markaasna lasoo gaarsiiyo hay-adaha dastuurka qaranka si loo waafajiyo dastuurka iyo nidaamka shaqadashinta Soomaaliya waxaa lala digayaa in marna aan la isku dayin go-aan qaadasho siyaasadeed garab marsan hannaanka wada qobro loo leeyahay iyadoo tara kasta oo laysla meelgabo inaysan wax u dhirin qodobada soo socda inaysan wax u dhirin midnimada qaranka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed ba inaysan keenin xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo dalka u horseedi karta walaalo cusub in la waafajiyo dastuurka iyadoo lasoo marayo hay-adaha dastuurka qaranka ah oo ay hoseyso lix gudoonka golaha shacabka waxaa la farayaa in go-aanka si degdeg ah u gaarsiiyo hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal dowlad goboleedyada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxa ay isku raaceen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo wareejiyo talada dalka oo ah in go'aanka ugu dambeeya ee hannaanka doorashada dalka ka dhacaysa qaabka ay noqonaysa uu gaaro waa kan Jeelaani Nuur Iikar gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo ahaa shir guddoonka kulanka oo gabagabada ka hadlaya محمد موسى محمد صومالي جنرال مقدشو